بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد. واجران وحجرت سقال دون وكبح ذي حاب تليذة مقالة مقدشو سدح ذي بشي شنات سنة كان كواسو وبحي إني سو جلابتان أما يسو قلوميستان سيدة عادو ذاهات كدبنا لواي دورو معلومات كدب waxay la helay laba doon oo kamida mid oo timid Eelhuur ka soo baxday iyo mid ka soo baxday Garacad dhalinyarada la socotana way nabad qabaan waxa kale oo jiro 7 doon oo la laayay laba maalin ka hor ayaa waxa soo ifbaxday in ay doon kamida dadka saarnaa 4 dhalinyaro ah ay ayagana lagu arkay wadanka Sri Lanka waxaan nagu soo gaartay war inay la qabsaday ay saarnaayeen doon Sri Lankese kuwaasoo laba bilood ku shaqaysanayay haddana waxay ka soo baxeen wadanka Sri Lanka halkaas ay joogaan oo xiriir ka soo sameeyeen xilliga doomahaas dhamayn waa sidaa noo sheegtay waa muuqataa doomaha tiradooda noo sheegtay marka intee dad ah ayaa guud ahaan doomaha saarnaayay kaasaan doomanka waa kala duwan yihiin laba ka mid ah Volvo ahayd inta kale yar yar ahayd Volvoyinka waxaa saaran ilaa 4 qof kuwa kalena 3 ama 3 ha saarana sidee marka lagu xaqiijiyay dadka dhintay iyo dadka haatan ayaa halkay kala xirnateen dadku markay baxaan ay doomaha koraan waxaa sida ay normalka waa soo noqdaan maadaama waqti dheer ay maqan yihiin bishii shanaad maantana waxaa la marayaa bishii sagaalaad ayaa 30 ah waqtiga iyo ka warqab la'aanta ayaa waxaa keenaysa qofka maaragtay inuu qofka diin la waayo oo intaasoo bilood maqan yahay marka nolol laguma xisaabayo inta aan ka warqabno maanta ma helin meyd jira oo la taaban karo ama baddaa soo tufta la leeyahay saa ka warqabtana baddaan waa bad dheer oo meel kasta lama degan meel kastana la war lagama soo tabin karo marka dhanka kalaatee ma jirtaa yani xogo ku saabsan in dhalinyaradaasi maqan lagu shaqaystay ama dhala afu doogtay ama ay si kale ku maqan yihiin wadamo kale lagu haysto qoladan hadda oo Sri Lanka tagtay yaan xogtooda haynaa ayagana laba bilooda lagu shaqaysanayay in maaragtay la qabsado afduub ay ku ahaayeen iyo in maaragtay ay kaalmeynayeen ama in wax la siinayo intaba ma xaqiijin karno laakiin laba bilood waa lagu shaqaysanayay haddana Sri Lanka ay joogaan qofka marka uu badda galaayo waxaa loo baahan yahay inuu maaragtay GPS wato inuu wato jaakadahan oo life jacket-ka la yiraahdo inuu wato qalab uu isku soo badbaadin karo ugu yaraan dhar adag oo maaragtay markaas uusan qofka haddii biyaha uu ku dhaca xataa uusan ku qaboobeynin iyo caagagan dhexda la gashto oo lagu soo dabaasho marka qofku waa inuu ka taxadaraa inta uusan badda gelin waxyaalaha uu baahan yahay annaga waa wacyi gelinnaa siminaara loo qabtaa waa lala hadlaa waa loo sheegaa khatarta ka imaan karta badda ka urur ahaan wax allaaliy waxa aan awoodno waa u sameynaa marka ka urur ahaan haatan marka baaqa aad jeedinaysaan ku aadan xilliyada kala duwan ee badaha iyo sidoo kaleete isbeddelka cimilada maxay tahay xasanna waa iga dambayn doonaa waqtiyada badxiranka waxaa loo baahan yahay in taxadar badan oo jiro inaan badda la iska gelin in badda la ogaado in jawiga la ogaado in maaragtay badda hadday xiran tahay laga warqabo qofku wuxuu og yahay inuu ku baxo oo maaragtay la iska gelin oona la ixtiraamo hadday badxiran tahay in badxiranta oo nafta maaragtay qalqal la gelin